السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرد أقول سيدو هذا مرة واحد مرسيدات على كان و ده جنا الله في الشيء لا دو برتين وحبر شد تازو كله تمان تو حكوا جدو جلنا ولي integration management of أكيد ما نتريشن جلنا إمام جلنا كي نكو جدو جلنا وأنا يا أستاذ عبد القادر أحمد معلن وكم عاد يا أستاذ دادا إن تو بيجينا ما أنت أدو أبد إن شاء الله تعالى وحنكو جدو جلنا nutritional and health counseling نفقدا أستاذ وكالتو روحاني كنتريشن الأهان كعافي ما دهان سيدا كونسلين كاتو سين لهد وعنكو قد جرنا عشر كينا قيب تيسا سيدا حي التوانات هدو إبن إن شاء الله تعالى سيدا درتي دمركان هدي أتي أردي وكو عصب جنرال كان فضلا مبوقو دادا جنرال أوفيشيال سبسكراب نسار هدو اللي بغدايا أصحاب تاد سيدا وكال نولي رجلي هدو بو مركاسي تي كومان لايك شير تنولي رجلنا هدو إبن إن شاء الله تعالى maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaal la yiraahdo nutritional health counselling-ka sidaas darteed waxaan ku fiirin doonaa waxyaal la yiraahdo core elements ku yaalo supplementary feeding markaan rabno markaan counseling dadkiina la talino misena ahayn aan siin information sharing sidaas darteed markaan waxa u siin karnaa imma in individual aan u siino basis anoo ku basgarin individual iyo group ahaan anoo ku basgarin example individual markaan dhahno waxay tahay in qof health promoter ah inuu ku joogo bukaanka markii dhaqtarkii waxyaalahaas la kulmayo dhaqtarkii markii wax wax soo dhameystaan ka bacdi inuu macnaha wax u sheego oo wixii loo baahnaa inuu ku dhiirigeliyo waxaan sameeyo dhaho markii group ah la inaan example oo kale marka qaar waxa dhici karta goobta caafimaadka inay leedahay meel wax laga daawado misna aheyn TV yaro meeshi yaalo wasiitu markay u baahan yihiin in dadka video kaasiti misna aheyn TV gaas wax loogu shido saas wax loogu wacsanaad misna aheyn qofka health promoter ka inuu imaado group ahaan wax ugu sheego saas oo kale tu xayala u baahan waxa kamid ah hadii aanan dad beginning ah intaanan supplementary feeding ratio qofku uusan qaadanin ama uusan siin supplementary feeding ratio marku xaaladaha waa card kaarkaasi tu lagu qaato inta badan waxyaal la yiraahdo cuntada ama qofku wuxuu u baahan yahay adeega markaasi tu u baahan yahay een intaan la waxaasmin kor qofka markuu waxyaalo loo baa waxa kamid ah adreskiisa ama xaruntiisa inta loogu traditional session ka ama waxa markaas inta loo sheego ama wax la baraayo xaaladda markaas inta cuntadiisa inay tahay in adequate feeding ruuxaas inta in loogaado in kaleeto saas oo kale hadii markaas ay jiraan insufficient care hadii marka xaalka daryeelkiisu ruuxaan aysan ku filnayn misna aheyn ay jiraan waxyaalo yiraahdo illness ruuxaan u haysta ama waxa xanuunsan yahay waxyaalahaas in la fiiriyo la asasgareeyo waa mid u muhiimsan ruuxa markaas intii wax u baahan yahay counseling waxyaalahaas markii loo sameeyo xaaladun kaas oo kale markii la sameeyo markaan waxaan fiirineynaa educational topic ee kala duwan in loo soo diyaariyo qof walba markaas intii maalintaas wax la siina ilaa ay waxa maxay yahay meesha dadku imaanayaan oo kaliya ma ahan dad u baahan waxyaal la yiraahdo supplementary feeding oo kaliya dad u baahan ma ahan marka waa in supplementary feeding xilli la bilaabayo iyo waxyaala u baahan yahay cuntada nafaqada waxyaalahaas dhan aad kale waxa sabta diyaaray oo kale wixii keeni kara cudurooyinka dib u keenayo adiga very educational topics in markaas inta soo diyaarsatid saas oo kale address breastfeeding practice ina markaan dadka la baro qaabka markaan breastfeeding practice ka oo kale to carruurtooda u siin lahayn way waxa laga yaabaa in carruurta hooyooyinka gaar ahaan dadka qaarkood ay iska mashquulsan naas kale afkay u geliyaan waa cunug meesha wax jaqi lahaa waxaa dhici karta in oo naqaska ama neefta buu ka xiraayo ama naaska buu gabo ka dhaho dadku isku mid ma ahan dadka qaarkoodna macnaha breastigu small waa dadka qaarkoodna large waa markaan isku siima noqon karaan example agar qofka large oo kaleeto hadii uu soo bixiyo oo uu soo taago cunugii afku gashto waa fahmi kartaan sanka ilaa meel asna inay gib ku dhigi karaan marka in laga ilaaliyo la baro issue related to the complementary feeding lana baro waxyaalaha complementary feeding ko kale to qosayo waxyaalaha la baran waxa kamid ah when to start complementary feeding what to give marka goor meel bilaawa dadka isku dhaqan ma ahan dad qaar kood 4 bilood ay ku bilaabaan dad qaar kood 6 bilood dad qaar kood 9 bilood dadna immediately u bilaabaan markay uma shay ka soo baxaan ama wax la mid ah sadarid markaan xilliyada la bilaaba waxyaalaha la siinayo naftirku in loo dadka loo sheego waa mushiim taas oo kale importance uu leeyahay in la siiyo breastfeeding ma hooyada iyo cunugeed yar ee ka yar da'diisa labada sano ayadana oo aad aad muhiim ugu tahay in la baro loo sheego wali oo waxaan u sameeyo waxa sameeyo la dhaho
ان هوايتها سوق قالت ان انت بدل لو دي رجيل سي كونسيكونس ان عن جيده انه جسو ولحظه بلوده او هوريو سي اي ماركا سيتي ناس كو قيب قاطو اس كونترسبت فهان لكن هدي بوسي وحياره اسل دح جلي سمتا مس ماركو حد اكرتو كونترسبت فهان وسو شقينن مرت درتي ان لو بارو ساس وكلاته هويدا وحيالها كلاته لو بارا وحي تهي ان in la baro markaas ay tii cooking administration wat maana hooyo naftirkeeda in la tusiyo ama ay fahanto qaabka wax loo kariyo ayadoo markaas ay loo karisay basiska oo kaleeto cuntooyinka oo gudaha oo kaleeto ama foodis iyo cuntada markaas ay tii nooc doon tabaha noqotaa dee macquul tahay in la bari karo loo sheego oo muhiimad marka waxay tahay dabka oo kaleeto ama boiling pointiga in maximum ku loo baahan oo kaleeto yinka in la dhiso waayo marka qaar cuntada qaarkoodii waxaa laga yaabaa in ay nadiifaysan ahayn oo biyihii lagu soo xasbay jeno foodka inay wax ka qaldiyeen ha dhici karto oo meelii lagu keydiyay ha noqdaano ama markii la abuuray ha noqdaano ama wixii ay naftirkooda lagu abuuray ha noqdaan wax unana cilad ka jirtaa dhici karto suuq markii la keenay markii lasoo gaday markii guriga la keenay waxyaalahaas inay cilad ku jirtaa dhici karto maadaama sidoo kale ay tahay markaaniti boolinka biyaha lagu karkarinayo biyaha aadka u kulul example oo kaleeto waa naqaanayo kulituuli markii raashinka la buubsinayo heer waxaa la gaaraa bool boontigiisa ilaa ay ka badbadaan mar qaarna asugoo tartiib badbaaday tartiib kiisa ay karaan noocdaasi tii oo kale mustel waxaa laga yaaba digriiga bakteriyada ama wax lamid a ay dil laheyd inaysan gaarin laakiin haddii markaas ay tii raashinka sida saxda ah loo kariyo bool boontiga xilli inta loogu talagal la gaarsiiyo waxaa dhici karto waxyaalaha bakteriyada jeermiskii wixii markaas ay tii inay sii dilaan awooddaas ay tii lahaadaana dhici karto marka in la gaarsiiyo follow up marka u baahan yahay supplementary feeding program ka waxaa kamid ah markan follow up inta badan marka waxaa la sameeyaa each visit ka xiliyada ay jiraan ama booqashooyinka ruuxa markii xiliyadaas uu soo booqdana la sameeyaa saas oo kaleeto in la sameeyo review regular attendance oo kale in la sameeyo oo dadka inta badan ee soo booqdo xarumaha xiliyadaas iti oo kale follow upkii la sameeyo ay ku haboon tahay saas oo kaleeto micnaha haddii ruuxaas iti uu hal isbuuc ka maqno isbuuc daraad oo kaleeto waa laga disgaas gareynaa markaa waxaa la leeyahay adoo kala disgaas gareynaa caregiverka qofka markaas ayti bukaanka wada ama uu la socdo the reason for any absence isbuuc daraad maxaa ku maqneed maxaa ku qabsaday ma xanuunsatay laagdaad bini-aadman xulbaa qabsan karo marka inaad weydisid saas oo kaleeto mar walba ay ku imaadaan follow upka waxaa laga baahan thermometer cabirkiisa muwaagina ka cabirtid weydkiisa inaad ka cabirtid assessment gareysoo fiirisid xaaladda markaas ay tii weydku uu ku sugan yahay weyd loos maa jiro ama weyd geenaa jiro inaad markaas ay tii aa fiirisid haddii ruuxaani tii haddii markaas weyd loos u jiro ma u diri karnaa outpatient therapeutic care ma u diri karnaa mise ahayn looma diri karo criteria muusan gelin waayo sida hore usoo sheegnay 11.5 ilaa iyo intuu dhexayso 11.5 hadduu noqdo ruuxaas ay tii wuxuu noqonaa sooma in la seexiyo marka less than 12.5 miyahay oo ma geynaynaa OTC misena ahayn ma la geynaa haddii markaas ay tii u baahan yahay OTC inaan u dirno muwaagiyanka cabireyno admission criteria aan mid ma la kulmay haa waa la seexinaa markaan saas oo kale waxaa assessment gareynaa supplementary food ka u qaadanaya ruuxa city oo la siiyo cunto guriga markaa geysa maxaa siisa maxaa u qabata maxaa waxay yeeshaa sida macruufka ah dirta aan aqaano dadka qaarkood marka waxay sameeyaan wixii inta ka qaadaan suuqay geeyaan way gadaan malmalaatidii wixii lamidka ah guriga markii la geeyan in lagu qaraabtaa rabaayo mse iskaleeta haddana lala aada marka laagdaad inay waxaas yihiin inaad baartida ogaatidna iyadana aada iyo aada muhiim u tahay waxaan sameynaynaa markaan waxyaa la yihahda medical assessment aan sameynaynaa anagoo refer gareynayna treatmentigiis haddii loo baahan yahay saas oo kaleeto group health and nutritional education u sameynaynaa teamka meesha joogo si guud wax loo baraa markaas ayti saas oo kaleeto waxaan assessment gareynaynaa haddii bukaanka discharge uu yahay ina ku jirto criteriyadeena ruuxa waxaan ku discharge gareyno hadday ku jirto haddii kalaan fiirinayna markaa ma gaari mise ma gaari 12.5 muwaagiisa ma ka weyn yahay mise waa la eg yahay halka meeshaan fiirinayna markaas kabacdi waxaan leenahay divorce aanaga tahay amase ahayn discharge aanaga tahay leen bukaankaas okay HIV ama TB bukaanku uu qabo ama moderate acute malnutrition amaam uu yahay bukaankaasi tii oo kaleet inta badan marka waxaa keeno cuduro in layidhahdo chronic illnessa keeno gaar ahaan marka aniti people living with HIV human immune deficiency virus haddii uu qabo aan ka fiirinayna kilocalor allergy-ga lagu armantigiisa normal oo noqonaa normalki caadiga ahaa inuu ka batal raba taas oo kaleeto infectioniska hujiran oo aan ka fiirinayna taas oo kale energy requirementigeena aan siinin inta badan marka wuxuu noqonaa haya haya micnaheeda
ده النورمال هو امريكا حليبي يروح وقال انه كله جي بار سي معناها اميون ديفنس كي سو سن ايران مر البلو حاجي لو حجي اينا وامن نو مهم امريكا وامريكا يدي فيرنينا اوفن امريكا تي ابيتايت كيسا انت بعد امريكا اوفن ابيتايت كيس محنا قنا بو نقنا امريكا ميد لي تو نقنا امريكا ميلا سيتي ان كي جيرينينا وانا كفيرنينا امريكا اوكي انا حكى لو دي ريزون بدون ويد لو سكو مان كريتو بوكانكا هجاي بيها دو قوه تي بي وقوه انت بدون مهم مركانيت ان نفهم واي ذا كالنت از لوزينج ويت ومهم بوكانكا نيت محل لوز جرينا ويت كيسا ما دياريا مشمويا مايا محنوسي هي او اسمح عنوين مايا وحنو عنويا هدان وحي لسينا لوزن وجنا مركان لوزن كاس مكن توكي امادي وانا فهمنا تراي تو كونتراكت ديس اهلي اللي هو مركز كوبا ومهم اللي هو اسكي هو مركانيتي ومهم هدي حال دون كاس وكل جيران ساس وكل عم بيرنينا ان ابروبريت فيدينج كيسا محاكو هبون ان لسي بوكان كانيتي ساس وكل هيلث ليفينج كيسا منو نورشي سمحاو عافي ماضا محاو بنتقوها مركان ان لسي ومهم ايضا بوكانو ان كاس مركو حان كفيرنينا وحيالا سسبتبيلتو اه to weight loss ka iyo infection hadii jiraan maxaa horta bukaan kan weight loss u ka dhigooyo infection ku u jirana maxaa waay kuwaasan ka fiirineyna hadii aan ogaano kuwaan isku dayna markaas ay tii in meesha ay tii la soo xaliyo hadana meelas la soo xalani waxyaalaha aan sameeyno in supplementary feeding program ka sii tii waxba kama jiraa waay waxba kama jiraa waay markuu waa muhiim requirement markaan ay tii sidii noo am supplementary feeding site meelaha markaas ay tii supplementary feeding kala sameeyna markeena waxyaalaha loo baahan yahay aragmo een waxyaalaha loo baahan yahay xakimid ah een supplementary feeding site goobta markaas supplementary can be placed in the health facility or community level marka waxay u baahan tahay inay joogaan dad health facility ah am community level ah si ay u siiyaan markaas ay waxyaalaha loo baahan yahay waxaan kamid ah training service providers dadkii inay adeega tobar ah siiyaan taas oo gal functional inuu u shaqeeyo anthropometric equipment qalab kooda dadanaha een weight scale kimid kul waa barawidka high board ki كي مركز ايتي او هيدكا اما ديركت وحيالا سيتو لو عبراي مواك تابس او اه مركان ايتي شروطي اما باشا ايتي مواك لو عبرو اساس اوكال مونيتر ان ريبوتين تولس كو محل مركز ايتي لغو مونيتر جرينا اما تولس كي مركز ايتي ريبوت كي وحيالا سيتو لو سميناي انتو دي اولا مركان ايتي وحي نو وحاس ما وحيالي رهدو اكو منت وحيالا سيتي ستوغين وحيو كجري وكو اسيتي وحن قوارك دون ان شاء الله الغيب تهوسي sadarta monitoring report ka MR loo soo gaaray tourist code la helo en ek ama sahan information education communication la helo oo dadka markaasida qab oo waxaanay tii u gaarsiiyo oo akhbaarad kan waxaan ay ku heli lahaayeen oo barmuter ahaan loo shaqeeyo dadkan ee educator ahaan loo sameey ayna waa mid u muhiimsan kulli tole material scarcity la helo ayna waa mid material marka waxa la dhaha waa Philip Jart scarcity buuqto yar naanu qoraal ku qorno dhinacnu wixii inta ku qoran sabir ahaan ay kugu muujinayaan waxyaalaha sidii in la helo aidan aad iyo aad muhiim u tahay jobelis wada health nutrition in la helo markaan shaqadii gargaari oo dadka loo gargaar markaan healthy nutrition kaba saas oo kale waxyaalaha loo baahan yahay kamid ah continuous supply of supplementary food ka in markaan loo sii wado dadkan supplementary food ku jiro saas oo kale safe secured place in a helan for storing enough supplementary food to last at least 2 months taasoo kale dadku waxay u baahan yihiin in waxyaalaha supplementary food ka ah ee dadkan loogu talagalay in ugu yaraan 2 bilood oo kale meel safety security ku ah in la heli karo toono meeshaasiitiina dadkii meesha loo dhiibayna dad aamin ay ahaadaan routine medication caadiga ah in la bixiyo la siiyo dadkaasiitii okay markaan eti basic equipment supplies ka loo baahan yahay waa kuwaan oo kale tole saltaram hanging scale waxyaalihii ah waa aberki باش واحد الواع براي ماما انو حيالي ريهدو ان ساعدا ساعدو ويتكي واحد الواع برواي هيد بورد كان واي متكي مكا ديركي وكواسي تلواع برهو الكتريكال ستاند سكا وباش الكتريكال كي او اينا لاك داسي تنو كل اوشو قصة الكتريكال ستاند سكا لالله مكا وامدان الكتريكال اه اما كي الواع برو مواكتاب جالدان ادار تلاوض بين الهلو وبالكا مواك ميشال منتقة ويت فو هيد كي ان tablets ka oo kale in la helo oo z scores baash lagu cabira weight ama heat ka noqoto body mass index ka tablets ka in la helo am body mass index age z score tablets ka in la helo calculator kimid ka aha mixing equipment ka in la helo oo kimid ah marka bowel spoon ladles oo kuwaas ay tahay marka baaquliga yar oo markaas ay tii bowel marka waxa la baaquliga yar oo ii sheeg adiga loogu shubo
ان هذه وباهن هي مشاريبي امعاني هي وحيالها ستي وباهن لوش ومركز مستن مركان ان سيدي كو لغا استعمال اسبونس نو قان دي يرو مركز ستي وحلو واس من لا ليس نو حالها مركان وايد نوع كميدا قان دي تاسو انت بادن ان قان دوين كي هوري الاستعمال جيرو اوكريت اهواي مركانيتي سبوند الفود كارد انت كارد كي ريشيو كارد كا ترانسفير سليبس ريفيرال سليبس كا ايغانا و كل الكاركا يساس وكالتو بحالة دي مركز سيتي تلانسي فير كي ريفيرا الكلو سمينة واي ليست انبيشن تريدمنت سايتس ميلا مركز سيتي تريدمنت الكلو سمينة انبيشن تيحان اسنشال مدسين ار ريكوارد ان دا روتي ميديكال بروتوكول فو اس اف بروغرام المركز سيتي لفيري وحيا دي رهدو ميلاها ان لغو استعمال ايو اسنشال ميديكيشن ريكوارمنت تيجا رودي ميديكال بروتوكول كو ايالو فو سبلمنتر فيدين بروغرام اسكن لفيري ترمومتر كبالك الوع براي تام واشكينا ميشة تهلو واخر كل بيجا ايو ساعدي ايو مقاسكي او مركاسي تدي وحلو باهان ان لغو جرع محلو واحبه ايو كارك مركاسي تي قفك الله سينا ايو اهدو دنبا مركو يما كاركي سافيري نيسي وكو عدينا روحان وحيالها لسيو ايو وحيالها مركاسي تي وباهان ويشي سويحي تهي يميلها وسي مرا اوكو اوغانيسي اندا سيتي مركو حيو وحيالها بيسكو اه وادنا سنتي ان شاء الله تعالى دي سؤال جرتا سودة بين هدينا سؤال جير ان شاء الله تعالى سبسكرايب يسار لايك كومنتي شير اسعدت الوداك ان شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.